waxaa ka warqabtaan boqor cismaan buur madow in la xiray hadda wadani mu ahayn odayaashii kulmiya ugu oolaha badnaanwa laakiin waxaanu ku qaacsannahay dariiqa loo maray xadhigiisa iyo inaan la siinin xaqa ah inuu isdifaaco inay ahayd dariiq khaldan oo loo maray xadhigiisa waxaan kaloo qabnaa in odayga loo xidhay waxaan ahayn wixii lagu soo weydiiyey boqor cismaan waxaa ka warqabtaa inay odayaal togdheer gacanta isugu dhiibeen berigii dhaweyto doorashada ka hor oo ahayd in xisbiga kulmiye lagu soo wareejiyo oo muuse soo wareejiyo doorashada kadib waxaanu qabnaa in arrinta boqorku u xidhan yahay aanay ahayn safarku ku tegay puntland boqorka iyo madaxweynu kaaways la ogaayay ee boqorkaa sheegay oo yidhi madaxweynaha ay diray markuu hargeysa ka baxayayna xukuumaddu way sii macasalaamaysay markuu soo noqdayna way soo dhaweysay haddana isagoo hodheer joogaa la qabta waxaa cad waxaa loo xidhay boqorka inay tahay muran ka dhexeeya kulmiye dhexdiisa oo ah madaxweynuhu inuu soo wareejiyo xisbiga kulmiye sidii odayaashu halkan gacanta isugu dhiibeen arrintaas uu xidhan yahay boqor dee madaxweyne waxaan leenahay wixii odayaasha aad markii hore kula heshiisay dee ogolow waa ku xidhin boqorka iska sii daa